الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضيع الملك استوات شوكتان هو برنامج كين عيد الأضحى أو جودها بعالم الإسلام لغة بلد جيها نقول هذا من بهذا تلفزيون كقرن كسومالي لان وحانو آد وجود بلد جينا مناسبة داس قيمة هي قاية هب بدن عالم الإسلام لغة بلد جيها وحانو آد السلام إن جودها بأمضى الإسلام كقرنها ندت كرسومال لان إدافعها دون ذكاء شوكة أو أنو لان هاي كل عام وأنتم بخير ee bisnadka sanadki sahay nagu gaarsiyo bash bash iyo baraare inta bugta waynu duceynayna waxaan leenahay Allah caafiyo inta dibanna Allah dibta ka dulqaado dadka guud ahaan ba caalamul islaam dhibaatooyinka haysta ayaynu leenahay Allah ka dulqaado barnaamijkeenan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliland oo ugu tala galay dadweynihiisa inay si weyn ugu la dabaal dego baalahayga barbaradeeda iyo dhinacyadeeda waxa fadhiya koox aad u daayar walow ay ku jiraan fanaaniin iyaguna dhanka London wadankaasi carriga UK inooga yimiday iyo sidoo kale wiil isagu xambaarsan ba magaca Denmark oo isna barbarkayga fadhiya labada fanaan ayaan oran karaa waa ugu weyn yihiin kooxda kale waxa la yiraahdaa magacooda Samo Culture ama boqolada kooxda dhaqanka ay noqonaysa marka si kale loo micneeyo aan ku bilaabo Aamina ayaa barbarkayga fadhida waa Aamina Iftin oo iyadu ka timi wadankaasi UK aad ayaan ugu mahadnaqaya sida fiican ay u timiday inkastoo aad jeclahay inaan dhammaantood qof qof aan idhaahdo bal inta aynan barnaamijka gudagelin idinku bulshada idin taqaana ee aan hore u dhihinno aanay ugu cusbayn haddana mar kale mar labaad mar saddexaad ciid caafiye dhaha idinkuna isbara hal hal ayaan jeclayn inaan microphone-ka ugu wareejiyo waad mahadsantahay walaal kulli dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr gaar ahaan waxaan salaamayaa inantayda Faadumo iyo caruurteeda Yunis iyo Yusra iyo intii kale oo ehelkii iyo faamiligayga iyo bahda TV-ga qaranka ergeysa kulli waxaan idin leeyahay iid wanaagsan Aamina waxaa jira maalmahan oo kale ama waqtiyadan oo kale marka munaasabada la iska salaamayo inta badan waxaa luma dad badan baa la ilaabaa uu qaan badan yahay maslaada cid baad ka tagtaa wallahi kul mar hadaan idin dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba umaleyn ma inaan cid ka tagay waa tahay waxaan jeclahay intaynan barnaamijka gudagelin sidii aan horeba u sheegay inaad mid mikrofoonka u qaadataan oo aad isku bartaan dadweynaha inaad daawanaya magacaygu waxa weeye Qadar Xariir Maxamed Cade waxaan ku magac dheerahay Beer Dilaashe waxaan ka socdaa ururka Saban Culture Community Development Organization waxaan si gaar ah u salaamayaa laba urur iyo laba shakhsi labada shakhsi waa laba shakhsi runtii aniga agteeda qaali ku ah fanaaniin waa Nimcad Degan iyo Cabdigelin Raas oo leedahay ciid wanaagsan anaga waxaan wanaagsan waan tahay waxaan leeyahay Ahmed Faiz oo ku magac dheer xidiga in ugu horeyn waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamuud Siraayo intaa ka bacdi waxaan salaamayaa hooyaday qaali Igraan Cabdullaahi Dalal oo suuraysay inaan ka soo qayb galo amase nasoo gaartisa heerkan waxaan leeyahay idii muuqayga aniga bay garanaysaa kulli caam waanta bikhair aniga oo ku bilaabay magacaygu waxa weeyaan Faisal Iid Maxamed naanaysta la yaqaan waa Faisal Tayo marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha adduunka kuwada nool oo leeyahay kulli caam waanta bikhair waxaan si gaar ah u sii salaamayaa fanaanada aadka qaaliga oo ahayd halkana macallimadeedii ka ahayd run xadi saban iyo dhammaan macallimiinta sida busi oo kale iyo dhammaan halwadaasha TV-ga qaranka saaxiibadooda ee gaarka Cabdifataax DJ Aydax Cabdibiix Cabdiir kale fara badan waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhair hagaag waxaa barbarkayga fadhiya oo aan jeclahay isagana inaan idhaahdo kelmadiisa aan siiyo wiil magaciisu runtii uu sito wadan shisheeyo aad inooga fog isaga inoo sheegay waxa magacaas ugu baxay waa xawiyan liban Denmark liban soo dhow iyo salaamisa aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan la aad ii soo dhoweyseen dhammaan adiga iyo bahweynta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin horta haddaad weydiisay magaca liban Denmark waxay ku baxdaa naanaystu yaraanta kubad baanu ciyaari jirnay marka waxaan hadal hayn u lahaa warsheekadii Denmark baad la timaadeen marka saa daraaddeed baa laygu magaceen bixiyey hadda halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah Aasha Qaalib Xaji Xuseen mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Ahmed Maxamuud Maxamuud Siraayo marwadiisa qaaliga ah
مريا آمنا وريس أونلاي هاي خير الله كسيوية ماما وحن سلامي يا مدحونا كحيقين كجمهورية سومالي لان مدان السيلعي إيو مرودي سقالقا وحن سلامي يا وسيركا ورفافينتا تفيقن قروح دبادن لان دحفا دينو وسير أكسي أونلاي هاي عيد ونكسن إتا كدب وحن سلامي يا دمان فنين إتا جمهورية سومالي لان مال والباء أي كنوليهين أنا جو حنا هاي فنان هسيس وبنيهين في إن هسا وطنية مال والبنا قادة هسا وطنية جعل هرمك جمهورية سومالي لان إدل كهيجا معن إلهنا حكر تشيني سنة كسنة كيسة إنه نسمكو أرنا عفوا مرقب يا عمر درر أديكو أكتي دفرينا أتبع كل سلامة يا أديكو نكسرنا وكل سلامة يا ملا أدي أت بدم هتسنتهين كلجين رمان ummada muslimiinta meel kasto ku nooshay waxaan leeyahay caawa ciid mubaarak kulli aan waantu bil khayr ilaahay ciida ciideeda bashfashiyo barwaaqay nagu simo waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ahmed maxamud siiraanyo iyo marwadiisa marwada qaranka aad baan u salaamaya waxaan kala halkan ka salaamaya hooyadii macaan iyo aabahay oo ku nool magaalada madaxda gobolka awdal on caawa halkan ciid mubaarak leeyahay kuligood iyo dhamaan intii ila dhalatay iyo intii magacayga iyo muqayga garanaysa kuligood waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli aam waantu bil khayr ciid mubaarak kulli aam waantu bil khayr ayaan leenaa guud ahaan dunida islaamka gaar ahaan ummada reer Soomaaliland dafaha dunida meel kasta ay ka joogaan waxaan u leenahay ciid wanaagsan nala ciida telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa idin leeyahay ciid wanaagsan mar walba u heegana inuu soo gudbiyo barnaamijyo ida isgala qayb qaato waxyaabaha jicishina iyo fanaaniinta baaweynta fanka Soomaaliland inay idii soo gudbiyaan barbarka kale iyo wiilka ku xiga ayaan jecelahay isla bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan salaamayaa dhamaan ummada islaamka meel kasta ay joogaan leeyahay ciid mubaarak kulli aam waan tan bi khair marka xigta waxaan salaamayaa dhamaan faamigeega anoo mid mid soo qaad ku koob karin halkan aad iyo aad waxa kalaan u salaamayaa asxaabteeda aad igu qaaliya sidoo kale waxaan salaamayaa abwaaniteeda saxan qalkan ku qaadiyo ku kala bay ismay sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhamaan howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliland adigoo ayaan noo salaamayaa aad iyo aad u mahadsantahay noo ku salaamayaa ciid wanaagsan waxaan salaamayaa ummada reer Soomaaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay ciida ciideeda haynagu gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan oo aad iyo aad u jecelahay waxaan salaamayaa ururkayga aad iyo aad baan wada salaamayaa dhamaantood waxaan salaamayaa kale koofeerkayga Dubai aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabteeda qaaliga abwaaniinteeda muujisheenadeeda dhamaan anoo ka wada tagay waxaan leeyahay ciida ciideeda ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhamaantood wayna wada salaameen hasaatay qofna magaciisa muu sheegin laakiin aniga ayaa dadweynaha halkan ugu hayo qof qof u sheegi doona hadii rabbi xugmo adna yaad salaamaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Sharmaag Ibraahim Ismaaciil Sharmaag Shaam waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo marwadiisa qaaliga ah mar labaadka waxaan salaamayaa hooyadeeda ah qofiga qaaliga mar saddexaadkana waxaan halkan hambaryo uga dirayaa ummadda muslimiinta ciid mubaarak kulli aam waantu bi khayr taayana hadaas nidhaahno dadka dhameeya marka la wada salaamayo inaynaan dhameyn karin baa laga yaabaa dabcan wadaan badan tahay baash marka cid kasto muslim waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli aam waantu bi khayr adigoo ayaa noogu salaamayaa kamaramaanada qaaligaana aad baan u salaamayaa ciid mubaarak kulli aam waantu bi khayr sida aan jeclahay dhammaan dadka yag fadhiya indhihiina buudiina dhaayihiina kuma cusba waa dad aad in badan is aragteen qaarkood waxa aad ku aragteen barnaamijkii bandhig fadeedka ee lagu qabtay dhowaan arag maqalka qaranka Soomaaliland isla goobtan aynu joogno caawana iyagoo udbahoog iyo dhidbahoog isita ayay halkan ugu tala galeen inay u soo bandhigaan bal wixii ay ugu tala galeen asaatay aan ku horeeyo oo dhinacayga midig aan jaleeco waxa fadhida barbarkayga baalahayga geesdayda aamina iftin oo sidaan horebaydi ugu sheegay ka timi dalka UK aamina waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad Soomaaliland ku soo dhawow iyo arag maqalka qaranka Soomaaliland ciid wanaagsan maxaad ugu tala gashay sanadkan ama ba ciidan dadweynaha walaal wad maadsan tahay waxaan ugu tala galay inaan heeso qaado la yiraahdo uurkaad ku taala uurkaad ku taala waa taa oo sameeyay abwaan Siciid Awale mira iyo laxan kabaysagaalaha
muskadana waxaa leh ustaad maxamed karama wa salaamayna oo inta ku nool london isagana iyo gabadhiisa fosiya fanka waxaan leeyahay kulli caam wa anta bixir kulli caam wa anta bixir wa heesti waxaan isugnaaba Aragtido dhaweysa Ishiga sheena tani yahu ishiga mazurata Eli gufurado arhan kaaga subaya Aragtido dhaweysa Hai gudega adeyino Hai soran istitsi Kurka kutala Kula wimaye Kurka kutala Kula wimaye Hai gudega adeyino Hai soran istitsi Kurka kutala Igu di di na mel kare
urkaad ku taala ku ilaabi maaye waa erayo jacayl ah aamina fanka goormad soo gashay walaal fanka runtii run ahaantii heesaha mise fanka sidiisaba bahweynta fanka maadaama soo gashay waqtigii kuugu horeeyay ee aan baqaadka fanka kuugu horeeyay waqti muha walaal waqti aad iyo aad u fog buu ahaa walo aanan heesi jirin markaa iyada balse waxaan ahaa qof maaragtay fanaaniinta iyo halka wax lagu tumayo iyo halka wax lagu sameynayaba aad ugu badnaa anigoo waliba ka soo jeeda family yani hidda u leh fankaha aabahayo heesi jiray halabuurnaha hooyadayo halabuur ahayd adeerkay markaa dalfan baad ahayd bay ka dhigan tahay waa sax goormaa kugu horeysay tiri cod baad leedo waad heesi karaysaayo la horti waxaad soo hortaagi kartaa mashrax iyo dad tiro badan horta dhowaan bay ahayd dad mutahada sanad laga joogo markii hore ee filimadan ku horeeyay intii horena dee aan heesi lahaa dee waxaan ka qalin jiray masraxii iyo kaamirooyinkii xeeb lamida gartay si markii aan xaggii filimadii iyo waxaa galay dhiirigelin bay siisay inaan markaa heeso dee markaa dad muddo sanada waa tahay aad ayaad u salaaman tahay waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha badan leh aad noo soo hurtay adiyo fanaaniinta reer UK aad ayaan u salaaminaa ciid wanaagsan aad iyo aad waad mahadsantihiin dhammaantiin bahda TV ga qaranka ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed kulligiin bay ciid wanaagsan baan leeyahay aad iyo aad waad mahadsantihiin ciid wanaagsan kulli caam waantu bikhayr ayuu telefishinka qaranka Soomaaliland idin leeyahay barbarkayga waxa fadhiyaysna wiil isaga magaciisa horabaan idii ku sheegay waa Liibaan Denmark Liibaan wuxuu u dhahaysaa jacaylka waxaan kaga badanay dhinaca wadaniga caawa ma wadani baad wadaa mise heesa jacayla aan caawa waxaan wadaa san sheegay wadanina way ka duwan tahay heesa jacaylana way ka duwan tahay maxaad markaa ugu tala gashay ciida iyo barnaamijkeenan aynu ku guda jirno waa heestan Gulai gargaro gisiye dalay marku gob ka gursaday garaha Soomaaliland ina nabad ku gamo garaha lay dowro ungo barki rahadiyo hargeysa muwindago gulai gudeqay gulai gudeqo gulai gudeqay Soomaaliland ina nabad ku gamo garaha lay dowro ungo barki rahadiyo hargeysa muwindago gulai gudeqay gulai gudeqay gulai gudeqay sado wiilkiisi iyo aniga waxnu kala gudi waayeen aniga igosha way gosha i keliya
soo garab joogsano wiilkiisi oo aniga waxno kala guy waayaan aniga igosha way gosha igeliya يستاهل صعدايو سوريا سناك سحلي اوضل تديريو قبيلي قلب اللي يقولوغا كيلو با قلب اللي يقولوغا كيلو با قلب اللي يقولوغا يو دوغا حريرا اللي يقصورا يستاهل صدالو سوريا سناك سحلي اوضل تديريو قبيلي قلب اللي يقولوغا كيلبا قلب اللي يقولوغا كيلبا قلب اللي يقولوغا يو قوغا الحريرا اللي يقصورا وقع هلوان قدر لك هلو وقع يوين قبل هونا وقع هلوان قدر لك هلو وقع يوان ولا قول صدق وقع يوين قبل هونا قال لك هلو وقيا وان ولا قول صدق وقيا وين قبل هونا وقع هلوان قال لك هلو وقيا وان ولا قول صدق وقيا وين قبل هونا ميقانان هكر جارسني ميقانان قدال وريح ميقانان قبت واتا يا قبت واتا قبر بارشي ميقانان هكر جارسني ميقانان قدال وريح ميقانان قبتواتا قبتواتا قدال وريح ميقانان الله يلي وهيس آد أنو قوان الله دعير تقفهان يالي هيس تمره هيدا إن هيس تا مره هيدا أنا قاله يلحن كده لحن كي مرها أدا يسكله ها ميسيقى يا ساري ميسيقى وحا ساري الاستاد ونقالية وحويان مستر دقاله دقاله يري digala yare aad ayaan u salaamaynaa digala yare ciid wanaagsan ayaan leeyahay mirahaaga iyo luuqdaada iyo miisiga isku dhacayna runtii dad badan baa ka helay oo anagu kamid ahay intay la dooqaa aad ayaan ku salaamaynaa ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay dib ayaan ugu noqonaynaa barnaamijkeena waxa aan u yeerayaa haatan oo abaalahayga isna fadhiya Faisal Tayo Faisal Tayo soo dhaweeyo ayaan leeyahay waxa la ilaahay heesta magaceeda laxaw laxaw ha marka ma jacayl baa ma maxay waa hees aduu aan calaamadan oo nakara فيصل وانوغا برغي هلكن اد كوسو بخداي iyo luuqdaadi macaaneed ee runtii dad badan ba la dhacsanaa ee wali maan maqal hees kalood qaadayso waqtigii bay ugu ka dambeysay mabartii wad fanka kaga hadhay mise wad si wade may wallahi kaga ma hadin kulli waan soo guuxay wad soo guuxaysay فيصل iyo heesta iyo dadweynaha iyo inagoo la ciid wanaagsan kulli caam waan tu bixirayta hor fadhida iyeyntay la daawani saba abwaankii heesta laha و أبوان سلسلة ريبورة ما بين آدو السلامية هستي ريدي أبوان سلسلة باسكالي لحم كهستان عن قاسكالي أبوان؟
سلسل سلسل ها هم سلسل كيف كان معنا واحد ثم يعني معلك دودة غير من دوني كاشيدي محمد حسن حسين لفو انتقال يعني سلام الناسنا عيدوا ناسنا Hey
فيصل وحش عائله مسكوف يا عائلتي أما وقت كودلو، تعال كودمان تقولنا هيا لكن واحد ترى مت خصوصا شخصية هذا قلوب هذا لاب هذا ما عن كاجا ميرنا يا عن كب حين أدمر والبحصوصا كرتوا، أما دلني يرن من ذي هاتوا، أما أوري هدي على ريت هاد قرتوا بهات، محال حصوصا كرتا يدين على تعالك. كل ماشي مرنا ما بتعال بقى. وان قرتي. إيه ولا سنة كلها نهاية كل ماشي مرنا ما تعال يجي فيصل. danka kale iyo gabdhaha hadii aanu leexdo oo aan eego aanu yeero gabadha magaceeda la yiraahdo qadan rasmi talo tabeen qonsta wajigeeda ma aqaani mana rag laakiin waxa la yeynay inoo timaado oo idinka aniga iyo inta aan aqoon baa isbarto qadan soo dhawayaan leena cid wanaagsan saxabayaan ku soo dhawaynayna qadan ay waxan ku leeyahay ku soo dhawow barnaamijka iyo ciid al-adhaa inuu dhamaanteen ugu dabaal degayno caalamka islaam gaar ahaan dadka Soomaaliland ee inaga daawanaya daafaha dunida meel kasto ay ka joogaanba barnaamijka sida runta waad soo diyaar garowday waniga arkay shaxshaxdaada iyo mataqaana in maxaad ugu talagashay waxaan ugu talagalay hees anigu aan sameeyay adiga laftigaaga aniga laftayda xaqiiqda weenadana dumarkii way galeen waa la soo galay haye laakiin horta waxa salaamay oo muntu muslimiinta meel kasto ay joogto aha gaar ahaan waxa salaamay arurtayda arurtaada aniga yes aan waxaan ku xigsiinayaa walaashii macaanay adiga maasanid anaa waan ku salaamayaa waxaan salaamayaa faalmigaygo dhan intii magacayga muuqayga garanaysa haye wakas way hay hees bad kale ugu soo talagasho wada soo qalab qaadatayo dadka ayna soo daawanayay horteena fadhiye ee kala nooc nooc ee kala dooxa heesaad ugu talagashay marka maxay tahay heesaad ugu talagashay waxa la yiraahdaa heesti kulkuls baa la yiraahdaa kulkuls ها إريد أنا قاله لحن كنا عبد هاني حاشا عبد الله يباله موسى كنا أحمد ولي إبراهيم فرلا ولا سكوت تجي إذا كم يهرن هاستي أي نسوق إنا يه عد كأي معان لوقت هذا تلمون يا أرجع جا إنده هسوي شيء زنية Oh,
taanku hool kuri jiray ubadka ilaalin jiray waxay ku hadsabaka jiray tashiyo laab sabaa u furay taanku hool kuri jiray ubadka ilaalin jiray وحريكو أتبغك جيري تشي الله أبتبع فوري مبكير مركو أتكاذي مركيكو مرضي إسكادي إني كبرتو إسويدو تسكي يومان كدو سيري مبكير مركو أتكاذي مركيكو مرضي إسكادي إني كبرتو إسويدو تسكي يومان كدو سيري Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano waha sugaya pulkada pulkada absibu kudu meridono Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano waha sugaya kulkada kulkada absibu kudu meridono Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano waha sugaya pulkada pulkada nafsigu kugu meridono Kaika nimtanku tala kulaykuma arjano
korkeyga inta ku taala kolay kuma loori doono waxaan sugayaa kolkaaga kolkaaga cabsigu kugu meeri doono korkeyga dhibtaan ku taala kolay kuma loori doono korkeyga dhibtaan ku taala kolay kuma loori doono waxaa sugayaa kolkaaga kolkaaga cabsigu kugu meeri doono